magaalada muqdisho iyo beledweynaba saacadii lasoo dhaafay waxbaa ka dhacay weliba shalay haddaa ku hormarno dhibaatadii beledweyne iyo maadaama qabiir amnigaa taa raamaadiskaleinalaaraajcoon runtii beledweyne waxaa ka dhacay arrin layaab leh oo maaragtay ah wax laga shaqeeyey oo weliba gacmo yani aan ku eeleynayno dowladda hay-adaha nabadgelyada inay arrintaas ka gurdeeyaan. Waan u tacsiinaynaa gabadhaas gabadhay ka maaragtay allah u naxariisto. Waxaan isleeyahay gabadhaasu waxa loo taargigeliyey waa in la siiyo cadaaladda ikraam iyo maaragtay xuquuqdeedii, saasaan isleeyahay. Marka yaad ku tuumaysaa oo falkaa samayn kara arrintaas laga bilaabo afriq cabdicaziis afrika iyo ninkii kaleo yarkii kale oo lala qarxiyey arimow gabadhan eroborka kulli arrin isku xiran waaye. Waxaan aaminsanahay anugu inayse dowladda dhaafsanayn arrintaas. Dowladdu way ballaaran tahay, baarlamaanka ku jira, xukuumadda ku jirta, hay-adihii kale dowladda qayb ka ah, marka ma meel gaaraad hay-adaha amniga inaysan dhaafsanayn ayaan aaminsanahay. Maxaad ugu malaynaysaa mudane dowladda iyaday mas-uuliyad ka saaran tahay amniga muwaadiniinta? Weliba dadka hadda la qarxiyay dhammaantood waxay ahayn mas-uuliyiin dowladeed iyo xaruntii airborka. Maxaad ugu malayn kartaa in hay-adihii amniga waa awood sharci leh inay weeraraan isla mas-uuliyiintii dowladda? Waan xusaan hayo labada nin oo airborka mas-uuladaha la gashay cidii gaaray wateen hay-adaha amniga hay-ad kamid ah soo siibay habeen horaan lasoo siiyey ayagaa airborka soo geliyey ayagaa maaragtay shaqadan u diray iyadoo la carqaadaynayo doorashada oo lalehay dalka doorasho laguma qaban karo iyadoo laga jawaabayo rajisaaraha iyo safiirka maraykanka oo darad meeshaas maaragtay exercise ku sameynayay maaragtay arrin daba joogto ah ayaa horta arrintaas loo sameeyey. Hay-ada amniga kamida ayaana geeday oo geliday eraborka. Ma noo sheegi kartaa hay-addaas? Haddii loo baahdo waa sheegi doonaa, laakiin hadda ma rabto inaan carar ku dhufto, ma rabo. Laakiin waa hay-ad gabadhana way iska caddahay iyadana, waad ogeyd intay hadlaysay, intay maaragtay gabadhaas arrinteeda daba joogtay, shaksiyaadka ay ka hadlaysay, rashaadka ay ka hadlaysana anugu hadda kama heshoonayo. Qaarkood waa shabaab waan ku aqaana, inay la shaqeeyaanaan ku aqaana, inay yihiinaan ku aqaana, inay hadda ka shaqeynayaan dad badan in la gumaadaan ku aqaana. Waxaan la socdaa anigoon ogahay in ay taarget yihiin dad badan oo wiigan hadda la socda musalsalo badan oo qaraxa ay diyaarsan yihiin. Waxaan la socdaa meelaha lagu diyaariyey. Waxaan ogahay dad xasan sheekh iyo cabdiraxmed iskugu horeeyaan inay taarget yihiin in la rabo in la qarxiyo oo maaragtay taarget yihiin, weliba labadu ay ugu horeeyaan dad kale oo aan anigu ku jiri karo inay taarget yihiin. Wax badanaa socda oo hay-adaha amniga hay-ad kamidu ay wadaan. Hay-adaha amniga qaarkood iyo waad maadsantaha jira indhaca de Soomaaliya iyo Muqdisho waa aad u joogtay, arrimaha amnigana wax badan waa ka taqaanaa. Laga soo bilaabo ilaa weerarkii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay iyo kan ugu dambeeyey beledweyne ka dhacay xaal oo lagu dilay xildhibaan aamina, dad badan oo Soomaaliyeed oo muhiim ahaa oo shaqaale dowladeed ahaa oo bulshada Soomaaliyeed inna iyo hogaanba u ahaabaa la beegsaday. Mar walbana waxaa tuhun la geliyaa cidda weerarkaas fulisa inaanay al-shabaab ahayn. Maxaa xal noqon kara maadaama aanan jawaab lahayn, baaritaan la sameyn, dadkiina weli ay dhimanayaan, cidda weerareysana aan la ogeyn?
نمان قرر وغولي مركة مركة غار سيد عبقال كي يالدر حد سيقيهين قرار أحرطيها انتر عشين كي رايحة دي لدهارات سنعية مركة بابور غريان محيكو غريان ان مارك سي سي واحد جريكو حبرايا بعد ان جوان حالك قدي وجودان مري بعد قولاي قالك كي بيجي دعوتي أنت أنت حالك لا يصير هو أنت نفك جيش التوعي قبل كبراندر يسوع أرنا هو الله إلا إيو منو إلا إيو أيرباركا وهاواي سكون مال بيكاس أولان بيكاس أولان أنت أيلو رتبات إن إلى ليو زيند لو صارت أيام السماء أيام ثمانة لكن والله يا نوغو أنت عصو مقر سنة إيش عامل كنا كمقر سنة إن بدلوا كمدة روا ولا إني وأنا كمان كنا وما تصورنا كمقر سنة لكن هو يبقى هم تاعي إن اللي يروح سال يلا يبقى هم